kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhyaarta hawada aad naga daawanaysay kuna soo dhowaada wararkii dunida oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe ee telefishinkan star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliland ayaa biyo daamin degdeg ah u kala dirtay qaar ka mid ah gobollada dalka ee abaartu saameysay. Jaamacadda Alfa farceeda magaalada Berbera ayaa waxa ay munaasibad u samaysay dufcadii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacaddaasi. Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka garnaqday shil gaari oo halkaasi ka dhacay. Wararka dibaddana daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan: madaxweyne ku-xigeenka waddanka Afghanistan ayaa waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo naftiisa lagu khaarijin lahaa. Wahagaag daawadayaal, intaasina waa qaar ka mid a qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon leh. Qodobada iyo kulo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin, ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.